daynreerka dhediisa ka dhigay waa xoday ka kala qaybiyey dadkaa wada dhashay waa xoday ka kaakaad kale iyo ka la soo qoro isku jebiyey waa xoday si dhabo waxaanu uga codsanayna gudoomiyaha degmada inuu ninkaa horta tiyatalka aanu lahayn garaacaya ka dhex qabto shacabkaa yaryare masaakiinta laisku jebinay waxaise soo tarisay cabashooyinka ballaaran ee dadka dan yartaah ee ku nool tuulooyinka hoos <muchimus> yimaada gobolkan togdher ay ka muujinayaan barsaab ku-xigeenka gobolka togdher moxamed jaamac xoday halkanina waa tuulada ula badaneed degmada duruqsi odayaasha haweenka iyo dadka reer guuraaga ah ee ku nool halkaasi ayaa sheegay in deeq kaadha oo lagu qaadanayo raashin oo dadka deegaanka loogu tala galay uu is- hor istaagay badsaab ku-xigeenka gobolka togdher isla markaana uu tuulada keenay barsaab ku-xigeenku dad uu ka keenay magaalada burco si ay kadharhka ugu qaadaan dadkan ayaa cod dheer farin ugu diray badra saabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi nafaqo oo ay sheegeen inuu yahay mas-uul la dareen ah dadka dan yarta ah iyagoo ugu baaqay badrasaabka in wixii caawimaa ay u soo mariyaan degmada ay hoos tagaanna duruqsi waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale halkan waxaannu baaq laxaadlo uga diraynaa haddii aanu nahay odayaashii iyo degaankii iyo dadkii tuuladaowlabadane ee hoos tegaysay degmada duruqsi badrasaabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi nafaqo guddoomiyaha marka hore waanu u mahadnaqaynaa dadka shacabiyadda ah ee meesha deggan guddoomiye aad iyo aad bay kugu mahadnaqayaan waxaanu doonaynaa guddoomiye inaannu ku soo gaadhsiinno baaqa iyagaas oo ah tuuladan dadda yara baa deggan dadkaasi muddo sannada caawimada somalilan laga bixiyo may qaadan horena way u qaadan jireen imankana waxaad u qorshaysay siddeetan qoys aad iyo baan aad baanu horta qorshaynta ah aada nagu soo dartay aannu kaaga mahad celinayna marka labaad hayaddii wayna wargelisay waanay noo timi waxaa burca ka soo raacay dad fara badan oo burca laga soo qoray oo qaarkood guddi lagu sheegay oo markii halkan laysugu yimi ee las waraystay ee la yidhi xaggee a ka timaada dadkiinaree hargeysa waxay yidhaaheen xoday baa na soo diray xodaybaa guddi naga soo dhigay waxaan baanu qaybinaynaa dadkan burca ka yimi baanu siinaynaa مركي تاسي دعضي وحا نغلدي دقانكو يا أضياشي أي كوي داهدين تدكن دقانكا وحا نسكاله يدونك مليه دين كان نغضا كدب بلابين أربش بي بلابين ها يدي بي عرق لديين بوق فربدن با يمي دقمد اللفت يدوين نوسو قرمتي قار كود بي حلحدي سيدي بي ها يدي نغا قصو بحدي مركا قدوم يا وحا ندونينا وصير شرف يا كرام ملايانو كاقا عطسانينا تدكا مساكين تاه إنا دوسو عريسو. haddii allah <laughs> ka dhigo deeqdii loogu talo galay ee aad u qorshaysay adigoo u soo marin doona degmada duruqsi ee laga xukumo tuulada wla badane waayo degmadu amni ahaan iyo sistem ahaanba ayadaa meesha xukunta waanan ku kalsoonnahay maoliid gafiidhe oo nin aad u sharaf badana oo ka adag maamulkiisa oo matalo dadka oo ka war haya markaa guddoomiye waxaanu leennahay ninkaa ku-xigeenka ah oo carqaladiisu badan tahay ee xoday la yadhaaho

si dhabo waxaanu uga codsanaynaa guddoomiyaha degmada inuu ninkaa horta tiyatalka aanu lahayn garaacaya ka dhex qabto shacabkaa yaryare masaakiinta i laysku jebinayo ka la soo rarayo ka lagu soo rarayo in la kala celiyo midba waajib buu leeyahay dadkaa baahidii kaadhkaa loo siiyey kamay hadhin abaartu waa ku sii kordhaysaaba lama siino waxay carqaladeeyey xoday iska dhaqaaqday dee haayaddii kuu soo raray iyo kii lagu soo rarayna colaad bay ku kala tageen waajibkiisa maaha xoday inuu amarka intaa lae galo degmadayada aannu ku kalsoonnahay guddoomiyaheeda iyo taliyaheeda iyo amnigeedaba aannu ku kalsoonnahay ee aanaan habeenba isdiidinna in ciidan kale oo na kala dilaayo nalagu soo rara waa waajib daro waxaan kaga baxayaa waxa waxa meeshaa ka dhacay xoday baa u sababa cid kale oo aanu annagu wax ka saaraynaa ma jirto haddaan wax laga qaban wax ka xun buu ka ridihalkananu joognaa waxa weyaan ula badane waxaanu nahay odayaasha degaanka ku ah muddo dheerna yaalay laba iyo toban biloodna aan waba kuaon biloodhorodaaaa ayaddu waxbay na siiyeen kaadhanhkii waagu ah ayna siiyeen waxaa dhacday iminka in maxamed cabdilaahi nafaqo barasaafka furco uuna siiyey siddeetan qof aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka halkan yaalla oo dad haddii anla baydmaayo abaarihii soo mareen ah oo dad haddii anla beydmayo keriyoonayaasha ku riixda kaga cabba magaalada ah oo hareeraha ka tuban dadkaas haddii anla beydmaayo oo halkaa ku sugaayey siddeetankii dad kalea lagu soo raray todoba <todabak> gaadi baa yimi oo midba meelka yimi dadkii waxaa layidhi alkan degaanka kulahaaye kaadka lahaa waxba kuma laha marka waxaanu leenahay taasna waxaanu u tirinayna oo arintaa ka dambeeya baaaab kuxigeenka xuday waxaanu leenahay baaaab hanalaga qabto ninkaasoo haddii allabeydmayo dadka masaakiintaah wixiisa harqalada ku keenay haaddii imika nagaga maqan tahay haddii allabeydmo hanalaga qabto hayaddii hanaloo soo celiyo taasaanu ka codsanana baaaaa od yaa ciidankaa wada isagaa abaabulka ku jira guddibuu u samaystay ciidan buu u samaystay inuu ninkaa dee harciyad aan meea waaan tetaliisain bu ku shaqaynaya inuu tetalkiisa xoday dib ugu celiyo waxaanu ka codsananaa bare saabka maxamed cabdilaahi naaq mar labaad inuu xoday ku celiyo tetelkiisa tetaal aanu lahayn yuu ku shaqaynaya tog dheer buu joogaa baresaab kaxigeen b yuu yahay guddidii nabadgelyadaa ka saraysa degmadii buu soo jiiray halkan uu noogu yimi ciidan dawladda hoose kasoo qaada buu nagu wareejay

وكسوري هرجيسي ايه برا ودولة هاسك كسر ولبا كسر هذيك سي النجو واحد نكون هاد علينا إن اختصيت كان نسي سي قدومي ما تدت كعب ناينة ده هاي لا بعد كتبان هل كا كارك هاي كأنت كهستان واحد نكون كا أصلا إن أي ندها يدي هذا شو فهيد يدي كم يبحن وادق مدا دي أنا هاست تغني إن سي أول فرقة إن هاست تغني يا دي أنا جوسي أحمد محمود إبراهيم بقرة سي بي تي في برا <applause>